نبي بان إذن كنا حينين دين لو إذن كنا حينين قفك حيابا إذا صواب قلنا وحاوية ودين دين لسا دونتنا دين تاذا وصبان كلها سو كنت مكا دين شيئا دين أهيستين ملحان هدي دين تين تاس أهيد أن كتر قميسك أهيدنا يا دين وناكسر ما هيستان نبي قيلنا كي عرورا وسجري بوها نبي قيلنا كي عرورا وسجري بوها بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابتي الغالي اي كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج يقفل بفيديو بان قال لما تنكل ينيد الكي ولا لي كان جعلها الصوماليه وحاني كسو دوينا سمراي هذا على يوتيوب شانل هذا على فيسبوك بيج انت بحان جيدا حتى تشعل ستو ان فيسبوك جلسوا حريتها من السوشيال ميديا ايميل كم دا جلسوا حريتها سؤال ويديسو اد برنامج شده قاريقه ورايستو ان كهدلنا ان وحد جلسوا حريتك على فيسبوك بيج كي وحا كقرن سمراي ان سيتو كلي هذا فيديو اسكي ميد كم دا فيسبوك ام السوشيال ميديا ميلك على تقاريتو تشعل ستو فيديو مثل ميد كوال كلا ولا ميد او بدن ان داوتو واحد tanta wan kartaa ama adiga la soo xariiri kartaa ama video iskayga ay ku kaydsan yihiin YouTube channel-kayga asaguna SMRage aniga iyo saaxiibti channel-ka hore ugu sii xiray dhamaanteen anaga isku duuban waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibta cusub ee ku cusub channel-keena en Facebook page-keena muqaaladeena channel-keena en barnaamijyada aan ka hadalno runtii ah barnaamijyo sidaan anagu aaminsanahay barnaamijyada dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad muhiim ugu ah en waxaan ka hadalnaa en barnaamijyada xilli waxaan soo dhignaa en fiisasho wadamada reer galbeedka aad sida tooska aad u codsan kareyso ee dowladaha aad u tooska ula xiriir kareyso adigoon qaxooti noqon adigoon tahriibin adigoon qof ku dacwoolintaba aad fiisasho qaar dalban kartaa oo ah fiisasho la xiriir soo kale shaqti shaqo la xiriira ama koox waxbarasho la xiriira ayaan insha Allah wadi laadmo aan warbixintooda soo dhignaa oo aan dhalinyarada u iftiimina sidoo kale waxaan ka hadalnaa deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah adduunka la wada yaqaano videos badan oo aan u hadalnayn waa jira oo channel-keena ku jira en insha Allah wadi laadmo warbixinadaas oo dhan si aad u hesho waxaad nagala soo xiriirtaa ama aad ku soo biirtaa ma soo subscribe ee da channel kana bell kan for set videos ka dambe aan soo dhig doono wala socoto si aad salaam saaxiib waxaan ka codsanaa videos ka sii share gareysan la gareysan comment ni rabtaan dad iyo san wax talaamo salaam xitaa hadii qabtan su'aal insha Allah wadiilaad maxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiina biidni illahi alkarim inta abu deeda wa jiraan dad badan oo laga yaabo inay su'aal soo weydiiyeen oo aan su'aashi xitaa arkin waayo mararka qaar wixii aan qofka bilaadanka waa daciif qofka bilaanka macnaa inuu qof wax kasta arkama ba loo sameeyba in wax walba awoodeeda yeesho oo ka fargareeyo loo ma sameeyo marka wixii aan arko qofka aan arko su'aal soo weydiiyo insha Allah wadiilaad qayd doonaa inaan ka jawaabo inta kraankiga inta kraankiisa qofka duu sameeyaan wax aan awoodiisa aanahayn cidna awoodaysan ba karamin ba okay asxaabi intaan hore u gelin barnaamijkan caawin kugu talagalay waxaan rabaa inaan xusuusiyo inaan xalay soo dhiga video aan ugu hadlayay aan abaalmarin ama macnaheedu xallahaayay lacag aan asxaabta soo dhex dhigay oo aan ku tartansiinayay aan hadii aad rabto barnaamijkaas inaad daawato ama video ama aad danaynayso arintaas inaad ka qayb qaadato insha Allah hadii laadmo videogaas waxaan ku dhaafi doonaa description-ka ama comment-ka ayaan ku bin karaa doonaa hadii laadmo marka daawo aan hadii aad macnaheedu xallahaay ka qayb gali karto qayb gal barnaamijkaas okay aan asxaabi hadii aan soo gudubno aan caaw waxaan kugu talagalay runtii waxay leerabay ka duwan tahay wixii aan macnaheedu xallahaay ay channel-ku wadli jirnay oo macnaheedu xalay fiisiyaasho wadamada galbeedka wixii laakiin runtii arin aad iyo aad ii soo jiidatay ee maalmahan oo dhan waxaan arkay social media ayadoo la leeyahay ma milyoon aanay maxamed caadi calayhi salaatu wasalaam ma milyoon aan saan yeeshay ee anuu runtii ma milyoon videos keed ma daawado channel-keeda waan subscribe gareeyay waxaan subscribe gareeyayaan ee ay lahayd ragga Soomaaliyeed ayaa saan yeelay ragga Soomaaliyeed ayaa ee xumeey ragga Soomaaliyeed ayaa dhibaatay marka hamad runtii markii saas lahayd oo macnaheedu xalay waxaan ka cabanaysay ayaan calashan anigana waa la xumaado oo calashan xanuunta maadaama wax badan ay naga tabanayso hadii aanahay ragii Soomaaliyeed markii channel-kiisa subscribe gareey ee runtii xitaa waan u sii share gareeyo waan inaan caawiyo ayaan isku dayay intaan caawin karo qofka bilaadinka ee tabartiisu limit ay leedahay meel ay ku agtahay Soomaa marka videoskeeda aanu badan kama daawado laakiin waxaan arkay social media Facebook-ga ee dad soo quraya ee post soo dhigaya ma milyoon oo caayday Nabiga Cali (sallallahu calayhi wasallam) ma milyoon oo gaalowday ma milyoon oo saan yeeshay mar sawirkeed soo dhigaya iyadoo wax qaldiin marka laakiin maanta ayaa video aan arkay oo liiri calshan runtii hore uma aan arkin een dadka qaar waxay dhahaan ma arkin ma aqaano marka ay video iska sameeyaan YouTube-ka wallahi hore uma aan arkin laakiin video sheekh ma aqaan wax soo dhiga qof wacdinaya ayaa soo dhigay aan maleynaa ama shiiqada ma qof kale ahaaday qof in ka hadlaya ayaa soo dhigay marka waan arkay hadalkii markaan dhageystay runtii aad ayaan u qaraacmay aad ayay iga naxsay waayo qof walba oo qiiro leh oo macnaheedu maxaa lahaa aan deeyus ahayn oo jecelna maxamed cali (sallallahu calayhi wasallam) ayadoo wax laga sheegay aad arko een wuu ka xumaanayaa qof kasta oo muslimana waxa la rabaa nabi maxamed inuu nafsadiisa kormariyo nabi maxamed (sallallahu calayhi wasallam) wallahi laa yuumin qofku ma uusan rumaynin ma rumaynin ilaa nafsadiisa oo aniga iga hormariyo ilaa nabi maxamed aan nafsadaada ka hormarisid oo aduu nafsadaada nabi maxamed ka jeclaato sida asxaabti nabi maxamed ma qof ilaahay iyo rasuulka rumaysan ma tiid ayay ka dhigantaa ama qof mu'mina ma tiid ayay ka dhigantaa marka runtii nabi maxamed dhammaantiin waa wada jecelnaa hadana dadka muslimiinta ayadoo wax laga sheegaa hadii aragnana aad iyo aad ayay noo danqanaysa okay marka maamadu toos ayay nabi maxamed (sallallahu calayhi wasallam) u abaartay toos ayay u caayday nabiga (sallallahu calayhi wasallam) aad ayaan ugu xumaaday runtii een videogeeda inaan ka hadlo ama maamo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeeyo kala ah oo inaan ka hadlo aan videogeeda tacniyana een ma aan rabin laakiin nabi maxamed ayaa iyada igala muhiimsan nabi maxamed ayaan hooyaday iyo aabahay iyo aniga nafteyda iyo wadankayga iyo dunyada oo dhan aan ka jeclahay
عليه الصلاة والسلام مركي إن كه الله وانكو قصبنا إن محمد مركي وحي تري النبي عليه الصلاة والسلام أساس يلا حدا أنا وافكي قبني لكن أيضا وافكي نقبتي النبي بان إذا كنا حين ديننا وإذا كنا حواري قفك حبا إذا صاب قرنا وحوي الدين دين لسه صدنت الدين ترى وصبا كلها so كنت ما كان دين شيء دين أهاي ستين مرهن هدي دين تي نتاس أهيد أو كتر جميس جاهينه يا دين ونأسر ما هاي ستان نبي جيني نكية حرورة وصي تري بوها ما هاي دي دبن وحاي دي هرسل محيه وها في سنة سال أدوج إن وحيت الدين الإسلام قيان كبحي ردت كصوماليات إجالوا به إن وحاء إلهي كو إنكاري وامتحان وقدر يجي إني أنا كنت دبنا وقصوا نقضان الدين الإسلام كعيان ضد كي كذا الشين ومعنا محلها درش عهان وذاقين عيان إن ضد كصومالي ضد كخارو حلقيا بعدين دهان نجم مدر المقف قالوا بمية إن ضد كصدق حق يسقليه إنك استو حق قفك مرتد كحق وكوليها أي سنجرين لكن هذانا dadku nabiga sidoo noo sheegay calaayhi salaatu wasalaam saddex xaq ay isku leeyeen xaq jaar ay isku leeyeen xaq dhalashada ay isku leeyeen iyo qaraabada xaq muslimnimada ay isku leeyeen marka ayadu waxay ka baxday xaq muslimnimada ay ka baxday xaq jaarkan way ka baxday waniga darismani laakiin xaq waxa waa dhalashada ayaa meesha yaala qofkii marka wuxuu xaq u leeyahay inaad u digto inaad macnaheedu waxa hadda waxaan jahilka yahay aad u sheegto okay marka sida ayadu sheegtay ayadu cilmigeeda la ay diinta islaamka ka baxday dadka qaar waxaan arkay runtii oo calaashan dulmi caadi ku sugan oo aad arkay calaashan ilaahay ha u dambidhaafo hadii caamanimo u geenayso dadka noocaas life ayay maamadi soo gelaysaa markaan fiidiyoga arkay channelkeeda ayaan aaday waan baaray runtii sidaan u fiirfiiriyay waxaan markaasan waxaan arkay maamadi oo life ku jirta iyo dadka oo dhahaaya keep going ayada oo waliba nabi maxamed cali sallallahu alayhi wa sallam wax ka sheegtay ayada oo waliba ku sii taagan oo dhahaysa nabi maxamed saan waaye diintiinu saan waaye oo dhahaysa diintii aan rumaysanayn islaamka diinta islaamka ayadoo caaynaysa ay waxay leeyihiin keep going قال لي ما كويني ما بج أيد الروح إذا بقال لي ما بنبي محمد عليه الصلاة والسلام حواي مخلوق كي وخير كبناوة وحيا بها أنا محلها الدنيا ده أنتك كن ولا ذي يكون كن ولا يكون كن ولا دونا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي كو وجع لا يوكم ديا نبي محمد وحوك ميديا هاي إن وحيا بها أنا محلها يعني النبي وح كنت ما من عندنا لكن نبي محمد وحوك ميديا هاي هذا الصومالي كلامها هي وحجابها إلهي سبحانه وتعالى الدفاعي وإلهي بلن قاضي إنه دفاع إلهي مكاي الدفاعي سيادك سنتين دفاع إلهي أي مكة كجرتها قفنا وحبكم مصنعينك إن كعبدة إلهي سبحانه وتعالى دفاعي سأيك كجرتا كتابك القرآن كإلهي سبحانه وتعالى دفاعي سأيك كجرتا دين الإسلام إله يا إله لنا يا صما إن نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون وحذو وحي وحذو وحذو وحي أصحاب الفيل كده عمرك يسكت ضيائن إن معنى محلها ويران كعبدة إن ويران سيدوك له إن ما لبضا ومعنى محلها كمدة إن قصوين كسيدان قارن نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمة يسكت ضيائس إن وحي شق يا لوج الدفاعي وملائك سودكتي وملائك كدفاع دي وفهمت يا صما مركا samaa ninki in macnaheedu xalla gaalka aha nabigo kacbada ku tukanaa isku day inuu waxyeelo waxaan arkay ayuu yiri rati ama macnaheedu xalla hayay oo rabay inuu cunu qorti gooyo rati uu maxana rati caadi ma aheen qof dadka kale oo meesha joogeen waxay arkaan ma aheen laakiin wuxuu aha malak loo soo sameeyay oo nabigu kaleey salaallahu alayhi wasallam kadibna ku tilmaamay wuxuu aha jibriil ayuu aha yiri haduu ii soo dhaqaaqi lahaa uu ii soo dhawaa lahaayna qorta ayuu jari lahaa yiri nabigu kaleey salaallahu alayhi wasallam marka nabi maxamed kaleey salaallahu alayhi wasallam wuxuu ku jiraa difaaciisa wuxuu ku jiraa ama macnaheedu maxaa lahaa ayuu wuxuu ku jiraa difaaci ilaahay ayuu ku jiraa ilaahay ayaa difaacaya mar walba adiguna waxba uma dhibi karaysid gaal kasta oo hadlana waxba uma dhibi karaayo qof kasta oo gaaloobayna nabi maxamed kaleey salaallahu alayhi wasallam waxba kama qaadi karo laakiin waxaan iga yaabisay dadka muslimiinta sheeganaya gabdhaha xijaaban ee ku jira YouTube channel ka مليون عليه ايه هادنا ده هاي كيب كوين ايضا النبي عليه الصلاة والسلام عايني سبحان الله ورها الاسكي الاليو لبامت اي نقو كرتا حالة ده مليون لبامت اي نقو كرتا اني تاقف والا ومسكح ده لو دافي وان مير قبين اي نقو كرتا سيدو كروح نقو كرتا قف يو ومعنى محلا يو قصدي انو عاينا محمد عليه الصلاة والسلام إن لله وإنا إليه راجعون إله وانا قلقين كو وقفا نبي محمد عليه الصلاة والسلام مالك محاكو لقد بون هدي لابضا بطاني ama way waalantahay oo nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ayay ayada oo maskaxdeedu isin joogin caayday ama waa qof iyo oo u qasday gaalnimo iyo xumaan iyo inuu nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ku xad gudbo marka labadaba maxaa kula gudboon adigaan daawanayo ilaahay ka cabso waxaa laga yaabaa inaad fangareynayso milyoon cali waad fangareynaysaa wallaahi waad fangareynaysaa si aad u fangareynayso lacag ku siinayso iyadoo weliba nabi maxamed caadiisa dad lacag ku bixisa ka war nabi maxamed la caayi asad weliba lacagtii lacag ku bixinaysaa asad ugu bixinaysaan ku sheegaa fiidiyogaan aada daawanaysaa waxaa soo gelaysaa ad ayaa soo gelaysaa ama xayisiin ayaa soo gelaysaa maa milyoon markasta oo aad daawato oo iyadoo nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam caayinaysa aad daawato hadalkaygaas u fiirso oo ad intay soo gasho ay lacag ka samayso 10 cents 20 cents ay ka samayso oo aad saas ku socoto ugu lacag ayaad ku siinaysaa aayada nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam waxaan arkay kuwo badan oo gaala ah oo ku xiran maamada youtube channelkeeda oo dhahaya maamada lacag hala siiyo buuggeeda hala gato buug ay leedahay saan hala yeelo oo iyadii calaashan hore u wada oo raba inay macnaheedu maxaa lahay
إن الله وإن إليه راجعون وراها دتك وش يقال وحنا مر كان فيري دتك كم تيجي كسو قرايا لايف جات لايف كذا مركي لايف يسوق الشعب بدن كم مر كان فيديوز كذا كان كأركي إن أنتوا ذا بدني وحي بدني دت أيده كرة عصان وحى إيش يجيسو ضنا ما هذا يكلي كان أنا قص العيسو قرايا قرمين ما هذا نقطتي إن النبي محمد عليه الصلاة والسلام وإن فف كنا والدي تينا يوحى عن كتش علنا قرمين ما هذا نقطتي عم وحى عن قص لنا النقطتي إن الله وإن إليه راجعون ولا ليال مدن دي شيء جايا إن لبداس قطب أيد أي من نقطتها مليون أما مليون على نقطتها أيده وعلن إن محمد حك شرتي هذا أيده وعلن إن محمد حك شرتي إلهي سبحانه وتعالى وحكدي مرفوع القلم أسرع يا امتحان أسرع يا عافيماتك كقاضي وحنا الله مهستو هذا وعلن تاي أقف مير كيدو ومقنعها لكن مركز أكيسو مركز حط ليسو وما يك أقف مير كيدا عم مير كيدو وحنا يودي ميت وأقف مسكحته تام يا إيه يلاك تاني وما ايكا قف وارا واي ويكا لحالي لهاد ماركي حالي ليسو سي توسا ايوكو تاغن تاوحيك حالي ليسو ماركا ماركنا باقا نيجي إلا ماها إني والان تاي اما مسكح ديذو حقارين إلا ماها اوكي ماركا عديكم حاكو لقد بوان هدي قف وارا هداد قف وارا ما انتا قردن عاد معناهم حالي دبتا ايناتو عادي وانا قف كلا ومجنونة او والان اياتا ماركا تتتك تشانل كيدا كجرو قف والان اياد وحادو عركتان ماد hadii ay waalantahay waa qodobka waalida ayaan wali dul taaganahay ee marka waxa kula gudboon in aad qof waalan aan si waalin oo aad channelkeeda ka baxdo oo aad channelkeeda aad wali ba report kareyso aad u report kareyso in qofkan qof xanuunsiye aad u report kareyso marka qof xanuunsan wax kasta ayaa ka tina ayaa ka suurtagal ah sida ay isma jirtay way macnaheedu waxaan lahayn way soo qaawin kartaa awradeeda ay banana ka soo dhigi kartaa hadii qof waalantahay waa okay marka hadii waxa kula gudboon in ay macnaheedu xalay qof waalan oo maxamed caana inta maad ka dhigaleed in aad channelkeeda saga tagto soo nabiga muhammad (alayhi salaatu wasalaam) man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi ومن لم يستطيع فبلسانه ومن لم يستطيع فبقلبه وذلك اضعف الايمان اما معناه حلها هي اما قلبك كان نوع وحي هي سماها قفكي منكر اركا غانتيسا كسوليه وحن او سعده قفكي اركا غانتيسا كسوليه او حكا تقلصو هدي انا ودينا غانتا كسوليسو وان انا علشان افك كهذا شغله تيرادا ان وحن هل جوجي وحن هدي انا اودين قلبك كان نوع kaasuna waa iimaanka meesha ugu hooseeyda wax kale oo laga yeelay ma jirto maadaan ka dhigtay wallahi billahi wa taala wax ku gaalobaysa xilliga asxaabta iyo taabiciinta xilliga ma qaanay qof ayay waxay istagaaleen nin kale oo yiraahdo maxamed yiraahdo markuu wuxuu rabaa qofkii inuu caayo qofkii asagoo oo ku dhiga hadlaya ayuu ay meesha fadhiya ayuu wuxuu ku yiri kacya maxamed dilto gashaa lagu xukumay markaas wuxuu yiri anigu ma jeedinay maxamed (alayhi salaatu wasalaam) laakiin waxaan u jeeday ninkaas maxamed leeyahay oo aan istagaashanahay aan u jeeday sidaas ayaan waxaan ku yiri kacya maxamed eega marka maxamedkaas ayaan u jeeday nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) ma aan jeed dil ayaa lagu xukumay ninkii waxa isaga timid culimo badan ayaa isaga timid culimo waaweyn oo dadka muslimiinta ah ee macnaheedu xalay markaas ugu weynaa oo dadkii culimadii ka muuqatay dadka ayaa isugu timid oo ninkii la yiri calashaan arintiisa hal fiiriyo ma maxamed kaana mise nabi maxamed ayuu u jeeday (alayhi salaatu wasalaam) waa arin weyn nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) qofkii caaya ee muslima ama wuxuu rabaa ahaadee waxa waa qisaasiisu waa dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn maxaan u jeedaa anigu malihii hal dilo maa milyoon ula jeedkaygu sida maaha malihii maa milyoon hal dilo malihii macnaha maxale waxba hala yeelo laakiin waxaan ku leeyahay haddaad nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) jeceshahay isaga har maa milyoon channelkeeda lacag ha ku siin waa subscribe garayn macnaha maxaan lahay iyada arrintaas ha ku taageerin ka har kaasu waa haddii ay qof majnuuna tahay oo ay waalan tahay war haddii ay fayowdahayna gaal nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) caayay maxaa ku dabadhigay waaba gaal waa murtad xitaa wuxuu ku xun yahay gaalka caadiga ayuu ku xun yahay waayo gaalada caadiga ahi ma yaqaaniin nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) ma yaqaaniin ama waxaa la dhihi karaa in aqoon badan ma laha laakiin qof muslima muslimo ku dhashay diintii bartay mararka qaar ku furfuranaya salliga nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) iyo bisinka alxamdulilaahi leh salaad tukanaayo qur-aan akhrinayo aan aragnay oo yaqaana waxa diinta islaamku tahay oo gaaloobay oo misina macnaha maxaa laha ay raba in macnaha maxaa laha nabi maxamed caayo maxaa ku daba dhigay walaal isaga har islaantaas isaga har channel kida ka sidoo kalena waa in la report kareya runtii aan inta baan sameeyay waan report kareey subscribe taan waxaan waan kala noqday dad badan oo muslimiin oo way kala noqdeen wallahi waad ku dambaabaysaa hadii aad ma milyoon subscribers kida kamid tahay hadii ma milyoon ama milyoon calimaanta social media oo dhan lagu cudleeyo wallahi wa billahi atala laba maalin ma qaadanayso way soo noqonaysaa markaas waxay leedahay hal iyo caafi social media hadii lagu cidlaayo isla markaa ay soo noqonaysaa channelkeeda anigu hadda waan fiiriyay waxaa ka baxay dad ku dhow 10,000 oo dad soomaaliyeed ayaa ka baxay 10,000 oo qof ayaa ka hartay marka adiga maxaa ku daba dhigay mase kun ayay ahayd kun ama 10,000 inay ahayd may kun waay kun qof ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay kunkaas qof waa kun qof oo garatay waajibka ka saaran inay difaacaan nabi maxamed inay macnaha maxaa lahaaye qof kasta oo nabi maxamed ku xadgudba diinta islaamka ku xadgudba inay ka haraan macnaha maxaa lahaaye waajibka ka saaran gartay adigu marka maxaa ka reebay walaalayaal ilaahay ka cabsada dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay islaantaas caayday nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) ay ku taageeraan qabiil ay ku taageeraan war haddii aad qabiil ku taageerayso waxaa dhacday nabi maxamed (alayhi salaatu wasalaam) waa ka yiri
قفكم مرمينين إلا وأني نفس الديسة هي نفس الديسة وحكست أنت إلا وأني جهر مريو وحال عظيم النبي عليه الصلاة والسلام إن من منافقين أو دبان أو يرورياك وأني جريبة النبي قصو عاد من رجيسان يرورياك وأني جريبة مركز طبعا نمن كي حكتي بودين أو يحد أنا نجا يا كاريبينا نبي إله يو أنا جا يا كاريبينا مرت مرة كو إسكو ما أعرف دونت وأندي لنا and سيدوك الوحاد عظيم النبي محمد عليه الصلاة والسلام يدين تسلام كمركز الدفاع دجال الذي إنه دجال كي بدرها يان فلايا أبو عبيد أصحابي وينا رضي الله عنه أيا دجالك سيقول هري مدين أبيس مركز دجالك مركز سيقول هري مدين أيو كوري كسدي صفكي أيو لصو قال أبيس مركز كوري كسدي هذا نوع كوري كسدي هذا نوع وحيا واحد دجالك لو بجرا للدفاع أيو والربا إن شرفتي سي عرضي سي إلى لي وحكم النبي محمد عليه الصلاة والسلام بس مركز ننكي ان ابيس مر والبا او كتغو اسق اي هوري ماده مركز او كتغو معناه حاله اسك قريو انديس كا قرسو اسك ديو انو اغنور غريب او هوري ماده ابيس ماركي دنبه اسق او معناه حاله اي وح والبا كلا وين يا نبي محمد اسق او وح والبا كلا وين تا دين الاسلام كو ايو ابيس هلكاس كو دفتو لبا مدخيس لبا كدغي ابيس سي او وايو وحو اوغي هي وحو كجعل وح والبا يو نبي محمد عليه الصلاه والسلام اي دين الاسلام كو كجعل marku waxaad ogaataa hadii aad nabi maxamed hooyada iyo aabaha ma milyoon qabiilkaaga soomaali ee adduunyada oo dhan aadan ka jacleen ugu madhid qof nabi maxamed ee diinta islaamka oo loos oo la soo dejiyay rumeyey madhid ugu walaalayaal waxaan la gudboon ma milyoon inaan talaabo ka qaadno talaabadan ka qaadayna ay maaha mid aan ayada wax ugu dhibeyno fiisiklan wax ugu dhibeyno oo aan ku dileyno aan ku garaacayna maaha maya waayo een fidnada ka dhala kartaa ayaa ka badan kartaa dad badan waxaan arkaa social media dhaa hal dilo waxa dil ugu filan waxa ugu filan ciqaab waxa ugu filan social media oo dhan aad ka harto aad farax ka qaado een marka aan sidaa leeyahay qabiil ahaan uga masuurtiyo marka aan sidaa leeyahay ayada muhiimaynaayo oo macnaha shakhsiyan uga masuurta laakiin ayada nabi maxamed kaleey salaatu salaam ayaa wax walba ka horeeya marka walaalayaalo aan wax isku falno maxaa isku falno nabi maxamed kaleey salaatu salaam cidda uu la weeyeen ee muslimka ah muslimnimada sheeganaysa een ugu muslimnimada waxba ku jira qof galoobay diinta islaamka ka baxay nabi maxamed caayay dad wali lacag siinayso social media ku taageerayso subscription kaaga ku taageerayso haddii inaad ogeyn ayaa laga yaabaa inaad subscribe inaad u subscribe gareeday oo channelkeeda aad ku jirto bal dib isku fiiri oo macnaheedu waxa la dib u eeg oo fiiri waxyaabaha subscribers ku yahay channelkeeda bar haddii aad subscriber uu ku yahay fadlan unsubscribe inaad ogeyn ayaa laga yaabaa waxaan ku leeyahay calaashan saas waxaan ku leeyahay inaad dad badan oo waxa jira subscribers ku waxa ugu waxa laga yaabaa inaad ogeyn bay in channelkeeda uu subscribe ku yahay oo aad mar hore subscribe gareeday marka walaal أما ولال ولا شيء أما ولالكي فضلا أم فضلا هكو تاجر قف إلهي عاسي قف نبي محمد عليه عليه الصلاة والسلام ولي حتى هو سيع عينسا أو ولي وحكو تاجنتها إن نبي محمد عليه الصلاة والسلام عايز أي ولي كو تاجنتها أيضا برهامش كي خري معناه حلا يكو عينسي أي ولي بوحي لايف يسوع جلس وحي نبي جاي سيع عينسا عليه الصلاة والسلام أصدقت كقار ثام ساب سينا يعني سول أي سينا محليين هروسع أصدقت كقار محليين العقل الله أروي والله أصدقت كقار وحنر كل العقل الله أروي عليه قواس وكو دين الإسلام كبح نبي محمد قف ay hada tiraa lacag loo aruriyo hal caawiyo in saan hal yeelo hada tiraado in am hawalnaado am hafiyo baade diinta adii ruuxaaga ayaan shaqo ku lahayn marka walaalayaal aan dib isku fiirino qof walba oo social media xumaan la soo gala diin caay la soo gala in gaalnimo la soo gala intaba ha subscribe gareen videos keysana taawanin qadka qara waxay ka hadlayna rabaan ogaada aan raba maya hadaawan ka tag ka iska ignore gareen خير بدنا نيجي رجينا ولا ليال وحان يدين رجينا السيد وكلينا عن كرنا الدفاع عن محمد عليه الصلاة والسلام إنه يا وح مقدسة ولا جم مارمانا ولا جم مارمان وإنا مسلمين أحان مسلمين إن أحانه وح مهم أمام معنا محل هاي الشروط وإن نبي محمد عليه الصلاة والسلام دفاع إيسا أحانه مرول صلى الله عليه وسلم إن روح اللي يري إن محمد دد مجد إيسا مقشر وأظن قصة لين أيا وح لوجو إنكاره وجبريل كوجو إنكاره دد كأن نبي محمد عليه الصلاة والسلام تي مجد مقلان مجد إيسا مقلان عن صلى الله عليه وسلم لين مع النبي قصة لين أيو حوري إلهي نارته كفوجي نبي عليه الصلاة والسلام يقول له آمين مركب مجد إيسي عيه أساس مهم لما محمد دي لسو هذا القادة وين تكسر لسا عليه الصلاة والسلام مركب أيضا ساس هذا مجد إيسي آد كإياد كأساس مهم وإيا حدنا للربان العاي مركب ولا ليالو أنروك إسكا قادنا وحيا بها خار أن كفي جنانو يانا وحيا بها خار من فضلكم يانا وحيا بها خار وح إيسي أنا وأركد ووح مسلمين تين وح مسلمين مدين ويكوح لنته خير بدنا إن كغرت تكي أن ولا ليالو أرنتس أن كول كلنا ما مداسنا أن joojinno waan jooji karnaa anagoo aan jirkeeda wax yeelin anagoo dhibaato kale u geysanayaan jooji karnaa khair badan yaa mar labaad in kaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh